وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سينسكا فصلدا أفراد دوكسيغا عقال برايمري سكولز يونيت 5 عطب كشانات ينو ألقن كويه جدونا وحبكو سابسيني هاي لايت إلايسكا. Marka hore waxaynu ku horeyn doonaa word list kalmadaha casharka ku jira oo aynu soo qaddimi doono. Light, urine, daytime, biggest, straight, belay, errors, reflective, image, careful, direction, light, waileska, during, waqtiga, daytime, maalinta, biggest, ugu weyn, straight, toosan, bilayn, ogo, errors, dhulka, reflect نقطة إلاسك image موقال أما هماك careful قلعة direction جهو أمي كانوا حين يجدونا sources of light إلها صو سارة إلايسك سيدا صور هذا كاغا موقتا صور هذا سكاس وابال وقلوب لايت بو صو سارة مفتين بو صو سارة كاس وطوش طوش كاسي نمر كالشيدو إلايس بو صو سارة يا أولو كاس بفليم كاسي نوا فيليم وأولو الكلة كاسي واللام واللام بدسنا إلى سبيس وصارتا كنوا فيليم وأولو الكلة كنوا سن قرح دي كاسي وا واللام يدنا قلوب يكو دحجرا لام كرو چي دوين إسنا إلى سبيس وصاريا كنوا فيليم وأولو الكلة ستارس حتيقو توج وا توج كلة كنوا قلوب كنوا فيليم وأولو الكلة كنوا كندل وشمع halkan isna waa gulub ama palab halkaasina marka waa gulub kale waxyaabahaasi dhammaan sawiradaasi mid kasto ka mid ah waa il soo saarta ilayska qodobka koowaad ee noogno the light ilayska that we get aynu ka helo during the daytime waqtiga maalinta comes from wuxuu ka yimid the sun qorax it is called waxaa loo yaqaanaa sunlight ilayska qoraxda qodobka labaad the sun qoraxdu is the biggest source waa isha ugu weyn of light ee soo saarta ilayska used on the earth waxaan dhulka lagu isticmaalo maalintoo dhan dhulkoo dhan waxaa iftiimisa qoraxda habeenkiina waxaanu adeegsanaa oo kaah inoo soo saaraya ama iftiinaani waxa ku kala aragno dayaxaya xidigaha waayo isheennu ilays la'aantii ma shaqayso
markay ilays jiro iyana wax aragna ilays hadaanu jirina waxba ma aragno the light ilays through a straight line waxa uu raaca xariiq toosan when the light rays marka falaaraha qoraxdu fall on ay ku dhacaan a plane mirror murayad or shiny substances ama walxa ifaya it is reflected dibba loo soo celiya and it forms waxa samaysma an image muuqaal baa ku dhex samaysma murayadii one waqtiga light rays falaaraha qoraxdu fall on carefree substances aynu ku qabano oogo markaa aynu si janjeera markaa ugu qabano they change their direction jihadii bay markaa u socday buu bedelaa oo fiirso sawirka ninkaasi toosh buu shiday tooshkaasi wuxuu ku dhacay muraayadaas way soo celisay halkaasi waxaanu ka arkanaa ilayskii marka uu ku dhaco ooga siman inuu dib u soo noqonayo sawirka labaad u fiirso sawirka labaad waxa uu sheegayaa in ilaysku uu raaco xariiq toosan halkaa waxaa la dhigay shamac shamacaas waa la shiday oo shidmaya saddex kartoon oo yaryar oo islaaleeg baa halkaa miiska la dul dhigay meel isku toosan baa laga wada dalooliyey waxaad ka soo eegaysaa dhinaca shishe halkaa waxaad ka arki doontaa ilayska shamaca shidmaya iyo qofkaasi arki doonaa haddii ka dhexda la yar dhaqaajiyo ilaysku waxa uu ku socday xariiq toosan ma qalloocan karo isagoo halkii dalalkii ma doonanayo la arki maayo marka markaa sawirkaasi wuxuu inoo sheegayaa in ilaysku raaco xariiq toosan intaa waxay noogu dhan casharkii iminkana waxaynu ka soo jawaabi doonaa su-aalahan exercise 5.1 answer the following questions ka jawaab su-aalahan question 1 where we get the light halkeen ka helaa iftiinka during the daytime maalinta su-aasha labaad what happened maxaa dhaca when the light rays marka falaaraha qoraxdu fall on ay ku dhacaan plane mirror murayad or shiny substances ama walxa dhalaalaya markay ku dhaco maxaa dhaca su-aasha saddexaad how many sources of light you know imisa meelood oo ilays laga helo yaad taqaanaa magacow kuwa markaad garanayso ama imisa walxooda soo daaya ilayska su-aasha afraad where is the biggest source of light used on the earth comes from halkee bay ka timid isha ugu weyn ee ilayska ee lagu isticmaalo oogada dhulka su-aasha shanaad at what time waqtigeeba you can see something goormaad u xarqi kartaa markaad maxay haysato yaad u xaragta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu